بسم الله الرحمن الرحيم كل وعن داوديال كسو دواده برامج كحولشده اتش بي ان برامج كساك وحين كسو قادنينا مارينمدي احد حقوق حوثيينتا ايا غودها اسرائيل waxay ku garaaceen gantaal noociisu yahay hypersonic ama gantaalada guuxooda ka dheereeya ilaa hadda waxa la isku haya gantaalkan guuxiisa 13 goor buu ka dheereeya mise 5 goor xoutiyintu waxay ku ekeeyeen oo kaliya in gantaalkan lagu magacaabo falastiin labo oo aha gantaalada hypersonic isla markaasna ay diyaariyeen agab kale oo ka qatarsan gantaalkan iyo technology kale oo ay sheegayaan inay ku weerarayaan Israel hadii aysan joojin dagaalka ka wada Suuriyada Gaza maalintii dagaalkaasi uu dhacay dad ka badan kala bar Israa'iiliinta ayaa waxay galeen gudadka iyo dhufaysada laga hoos galo gantaalada waxa aan doonayaa inay kooxda Houthi-yanta ee Yemen oo tan iyo bishii January sida uu sheegay hoggaamiyahooda Cabdimalik Houthi in ka badan 700 oo mar la weeraray gaar ahaan Mareykanka iyo Britain in haddana wali awoodooda ay dhisan tahay oo haatanba ay sii dhaaranayaan oo ay leeyihiin wajigii shanaad ee hawlgalka ayaynu bilaabayna warbaahinta Israa'iil ayaa saacadihii ugu dambeeyay waxa ay qaada dhigayaan oo ay falanqeynayaan qatarta Israa'iil ka soo foosaari karta Houthi-yanta caqabadaha soo foosaari kara iyo sida nidaamka difaaca ee Israa'iil hal gantaal oo kaliya inta uu ka gudbay gudaha Israa'iil oo waxyeelo uga geystay halka 9 qof ayaa la sheegay inay ku dhaawacmeen kadib markii ay isboorteen laakiin qasaaro intaas uu ka badan yahay ayaa la leeyahay sida xoojiyintu ay sheegayaan oo waxay leeyihiin waxaynu baaksanay goobti yoolkeena ahaa ee bartilmaameedka ahayd hadaba qabarada Israa'iiliyiintu maxay yihiin waxyaabaha ay ka sheegeen Israa'iil ee ay wajahayso han noqoto qatar soo foole tiyo wariba tani ay ku soo aadeyso iyadoo ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu oo marada u ruxayo in duulan lagu qaado kooxda Hezbollah oo la aaminsan yahay inay ka awood badan tahay Hamas oo 12 bilood dagaal Israa'iil goor dhawayto uu sheegay taliyaha qaybta qasa in lagu guul dareystay oo Hamas ay guuleysanayso ay ku jirto waxa uu sii dheer Iran oo iyaduna halkan soo fadhida dhamaan arrimahaasi oo idil ayaynu barnaamijkan ku qaada dhiga doonaa xarunta caafimaadka ee private walk in clinic waxay bulshada Soomaaliyeed ugu bishaareynaysaa inuu dhawaan xarunta ku soo biiray Dr. Akan Efe oo ah khabiir ka soo shaqeeyay howlaha caafimaadka muddo ka badan 30 sano Dr. Akan waxa uu diyaar u yahay inuu dhammaan bukaanada ku qaabilo xarunta private walk in clinic khaasatan hadii ay cabashadaadu la xiriirto xanuunada caloosha dhiigkarka cudurrada wadnaha ku dhaca cudurrada ku dhaca dheefshiidka iyo cudurrada guudba xarunta private walk in clinic waxa ay ku taalaa galbeedka magaalada London wixii faahfaahina waxa aad kala xiriirtaa emailka telefoonada iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda miyay quruxdii ilkaha adiga qaar ka lumeen miyay qayrimeen dhammaan dadkuna kugu quursadeen miyaad qajilaad darteed adigu qosolkaba gabta Ramadan Dental Care waxaad ka helaysaa ilkaha casriga ee Zirconia Teeth, Bridge Teeth iyo Denture Teeth oo ah ilkaha ugu sarreeya ee la gashado ama kuwaaga ayaa lagu qurxinayaa haddii ay kaa jajabeen qaybta koowaad waxay ku taallaa Hargeysa agagaarka astaanka basaska u baxa xaafadda Xiraawr qaybta labaad ee Hargeysana waa kasoor jeedka Oriental Hotel dhinaca Koonfurta qaybta burcana waa kasoor jeedka xarunta guud ee Tala Soomburo kala xiriir nambarada shaashadda aad ku aragtay markii Al-Hakim online waxa aad ku baran doontaa casharro iyo culuumta diinta qaybaha kala duwan waxana ka mid ah Qur'aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa higaada oo aad ku baran doonto muddo kooban adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur'aanka iyo kutubta kale af carabiga ku qoran lehna xarakada axaadiista rasuulka sallallahu calayhi wasallam kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba ducooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba marka Al-Hakim online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda maxamed maxmuud cabdi ayaa soo akhriyay warbixinada warbaahinta Israa'iil ay qortay saacadihii ugu dambeeyay ee arrimaha ku aadan maxamed bal hadda inoogu bilow waxyaabaha ugu waaweyn ee laga hadlay markii la isku soo xorxoriyo wargeysada Israa'iil ayaa waxay sheegayaan caqabadaha ugu waaweyn ee Israa'iil ku soo food leh ayaa waxay tahay sidii ay ku heli lahayd wadiiqo ay ku cabsi geliso ururada ay Iran taageerto oo ay ka mid yihiin Hamas Saraa'i Quds Houthi-yanta Hezbollah iyo ururada iska caabinta wada Ciraaq jooga gaar ahaan kadib markii dhawaan ay Houthi-yantu maareeyeen inay gantaal ku ataagaan ama ku weeraraan magaalada Tel Aviv. Wargeyska la yiraahdo Jerusalem Post ayaa waxa uu arkaa in 5 caqabadood ee Israa'iil ka soo food leedahay sidii ay uga hortagi lahayd waddanka Iran iyo kooxaha kale ee hubaysan marka la fiiriyo
ويرك أي حوثيين تدوان كسو قادين مقالاة تل أبيب يعود عرهنوت أيا أسنا وحاو أركا إن ويركاسي وولي أي موغضان عقبادة واوين يسؤالة واوين وإسرائيل هوريا لقارهان سيدي إسرائيل أي قنتال كاسي كواركي ويدي وغهر تيق ويدي قارهان عيدن كيدا وأقرت أحمد أنا كسر عنا مركو ورجيسكا محو لتشي دا مركو ليه هاي أن عبسيدي إسرائيل لقابي ويسوش ورجيسكا ليه هذا جيروسلم بوست أيا وحو عديي مركو لفيريو مقالب بدن وقري إن كوحاني وير يا إسرائيل إن أينان عبسانين سامين تكت لالتين وحا أي كيني ساسيدي ورجيسكا أمسانيه إن أوروكا حماس لفتر كيس العبسي قلن وايه ووحي كدن بيه اكتوبر تدبادي عدو البعي ديغتي حسب الله ايا دانا وحا اي عبساني يسي وحي كدن بيه دقال كي لابدو كوني اللحدي حد وحا موقتا اني ورجوك تاه قصو قادة اسرائيل وحانا حد الاغاني اما اللبراني ان قنتالة دان اي اسرائي سوتوريس حسب الله اي وقويق اسرائيل ان او ياهي مد عويس بادن كواهي اسرائيل إذن كإسرائيلنا حد واحد مودا إن قريبو ذا لوغو إماني عبسيدي أيو ورقيس واحد كوشيغي ترتيب ترتيب أيو أسو شي بولي هاي سيد دق دقنا حد بحي أكتوبر تدبيد كدن بيسي أيو أسي مرقلي حالك كوحاها هبايسان العراق أي كعبسان جرين ديار ذا هدرونيس كإسرائيل حد واحد مودا إني كفانيا إني إسرائيل ويرار حوتيين تنا واحد أخصدي وبرتين وحي كدن بي أكتوبر تدبدي دي يو نوفمبر لابدو كون سدح إلى باعتنكي إن أي برتلمامي تسان كران مقالة اللي يرادو أمر رشراش أو أي إسرائيليين تإلات ويا غانان مراكب تي بدع عسمري جرتنا كل قود أي عليس وين كالاكول مين يو إن لاغا أرغتو مركي لسوحور حوريو والردان أي إيران تاقيرتو wax cabsi gelin kara ma jiraan waxa ayna dooranayaan waqtiga iyo goorta ay rabaan inay weerarka Israa'il ku qaadaan taana waxay keentay dareen ah in la isu diyaariyo weeraro aad iyo aad u abaabulan si loo bedelo xaaladda taagan cadawgana loo cabsi geliyo oo weeraradan ay soo qaadayaan hadda waxa uu noqday mid culays ku ah Israa'il dagaalkan ay hadda ku jirto وقرت وربعين توحي لهذا إسرائيل تاني مركو بلوضة دقالك قزة وحي استعمالي سي وح كتل معمين حالد فرصة ما يسان إيه تشوابه مركا محاوه رجالي هالكاس وحي أرنتن لحريري إيه عقادي إلا أي انت الدقال كانوا بلوضة أكتوبر تدبيد إسرائيل وحا أي حوق ساري سي مركا قزة وحا أينا ودتيس سياسة إن جوابه سبلي لتران lagu qaado dhinacyada kale xirfadan ayaanan hadda u muuqan inay shaqeynayso gaar ahaan wixii ka dambeeyay in ay meesha ka maqan tahay istaraatiijiyad ah in Israa'il ay dhinac walba ama jabhad walba ka hortagto taas oo macnaheedu yahay inay u baahan tahay xirfad iyo jawaab munaasib ku ah weerarada ay dhinacyada kale soo qaadayaan ciidamada qalbiga sidee Israa'il ayaa hadda waxa ay wadaan dagaal xirfadaysan oo ka dhana daanta galbeed ta beddelkeedina waxa ay beddelayaan istaraatiijiyada meesha ka jirta waxayna dardar gelinayaan howlgaladooda waxa ay isku dayayaan inay ugaarsadaan dagaalyahanada meesha ka dagaalamaya ta ayaa hadda waxa ay noqotay mid jiitanta waxaana laga yaabaa arintani halkii ay ka jabin lahayd dagaalyahanada inay horseedo in dagaal kale oo ballaaran oo meeshaas ka dilaaco sida ay wargeysyadu isweydiinayaan. Waa gart. Way maxaa wada ku soconaynaa barnaamijka waliba waxay noo dhiman warbaahinta oo ka hadlaysa nugulka Israa'il nidaamkeeda difaaca oo nugul yahay iyo waliba qodobo kale laakiin qadar hayseena. Shirkadda Nor Salmon ee xarunteedu tahay Norway waxa aad ka helaysaa noocyada kala duwan ee kalluunka isagoo fresh iyo frozen ba, khaasatan kalluunka Salmon. Nor Salmon waxay dadka maqaxiyaha dukaamada iyo ganacsiga kala bale ka qabtiraysa kalluunka salmon iyo kalluunka kale ee makreel sidoo kale waxaad shirkadda ka helaysaa saliida taran omega 3
oo wanaagsan caafimaadka guud ee caruurta iyo dadka waaweynba. Norsalmon waxay dalabkaaga kugu keenaysaa meel kasta oo aad caalamka ka joogtid sida ugu dhaqsiyaha badan. La xiriir emailka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda. Haddii aad subaxaha safka u shaqo tagtaa la sifaasanayd hadda soo kaco sidii hore ilow, waxaad saacaddan si yar booqataa sanacareries.com. Sanacareries waxay kaa caawinaysaa inaad hesho shaqooyinka dhanka keerka sida hourly care, night shift care, live-in care, Trisbite Care, Dementia Care, dhammaan gobolada dalka UK. Nidaamkan waxa uu suurto gelinayaa inaad ku shaqeyso mushaar ka wanaagsan agency-ga. Hadaba booqo oo iska diiwaan geli sanacareries.com. Faahfaahin dheeri kala xiriir website-ka, email-ka iyo nambarada shaashadda kaaga muuqda. Muqdisho Home Center waxay diyaar kuula tahay dhammaan noocyada aqalada jiifka, fadhiyada iyo qalab kasta oo reerka looga baahan yahay. Qalabka xafiisyada, rogaga iyo agabka qadada oo dhameystiran iyo qalabka elektroniga ah waxaan ay ku taalaa degmada Boondheere, gaar ahaana nawaaxiga isgoyska Chuba ama Busley. Kala xiriir nambarada shaashadda kaaga muuqda. Soo dhawaada mar kale dacwadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii xulashada HBN. Waayah Maxamed, marka nidaamkii difaaca Israa'iil ee adduunka loo sheegi jiray inuu yahay nidaam bala ka dhacday oo halis ah oo weliba saddex qayb ka kooban, waxaynu aragnay hal gantaal oo xuutiyiinta ay soo rideen inuu kasoo gudbay oo weliba la qirtay in uu soo maray gantaalkaasi hawada sare, iyadoo baddana ay ku sugnaayeen laba markaba Maraykanku leeyahay iyo mid kaloo Faransiisku uu leeyahay. Marka tan Israa'iil aan u imaano, maxay yihiin marka waxyaabaha laga sheegay nidaamka difaaca Israa'iil oo leeyahay maaha mid istraatiiji ah? Difaaca cirka Israa'iil ayaa hadda waxaa la soo gudboonaaday caqabadii soo taraya oo dhinacyo badan ama jabhado badan ka imaanaya. Inta dagaalku socday ayaa waxaa soo kordhay khibrado fara badan oo aanan horey loo arag oo arrintii dhinac u janjeeriyey, gaar ahaan dagaalka Xamaas oo Israa'iil ahayd muddo kooban ayaa uga soo baxaysa u dheeraaday. Tusaale ahaan, kumanyaal gantaala ayaa Xamaas weli waxay kusoo ridaysaa dhulka Israa'iil. Waxa ayna ku rajo weyn tahay in Israa'iil ay gantaaladaasi difaacdo. Hase ahaatee, weli Xamaas gantaaladaasi maalin walba ayay soo ridaa ama maalin dhaaf. Waxaa xuutiyiinta sidoo kale ay maareeyeen in ay cabsi geliyaan Israa'iil, inkastoo nidaamka difaaca cirka Israa'iil oo si fiican u shaqeeyo sida ay wargeysyada Israa'iil u dhigayaan. Hase ahaatee, sida laga soo xiganayo wargeysyada intooda badan, cadowga oo ay ka wadaan dhinacyada kale ayaa si joogta u bedelaya xirfadooda iyo awooddooda. Waxayna isticmaalayaan diyaarada aan duuliya lahayn, gantaallo ee garbaleh iyo kuwa balistikada ah. Waxa ay muuqata in ay hadba helayaan xirfad cusub oo ay ku qatargeliyaan Israa'iil. Waxayna isku dayayaan in Israa'iil ay ka soo weeraraan jihooyin kala duwan. Sida uu qorayo Jerusalem Post wargeyska la yiraahdo, waxa nidaamka cirka ee Israa'iil u muuqdaa inuu yahay, buu leeyahay wargeyskani, inuu yahay mid aan hadda istaraatiijiyad ahayn si wax uga qabta cabsidaas ka soo foola dhinacyadaas, sababtoo ah nidaamka difaaca cirka ma aha mid awood u leh in wax allaale iyo wixii lagu soo weeraro Israa'iil inuu mar walba difaaco. Arrintaasna waxa ay tahay goldolooyinka uu leeyahay nidaamka difaaca Israa'iil. Israa'iil marka iyadoo caqabadahan ay haystaan, ayaa docda kale warbaahintu waxay leedahay dagaalka Qasa ayaa ku sii daba dheeraaday. Halkaas inoo faahfaahi, maxay ula jeedaan? Xamaas ma raadinaysa oo keliya, ayay wargeysyadu leeyihiin, in ay ku jiido Israa'iil dagaal muddo dheer socda ee Mareykanka Qasa ee ka socda. Waxay sidoo kale helaysaa taageero dibadda ka imaanaysa oo doonaya in wixii ka dambeeyay Oktoobar 7-deedii ay dardar geliyaan in Xamaas ay isku ballaariso daanta galbeed. Haddii dagaalkan Mareykanka Qasa ka socda uu dhammaado, Xamaas laga adkaado, Israa'iil waxaa laga yaabaa inay dhinacyada kale xoog u hesho oo jabhadaha kale iska celiso. Hase ahaatee, Xamaas ayaa hadda waxa ay ku jiido Israa'iil dagaal dheer oo ku qasbaya in wax allaale iyo wixii kharash iyo hub iyo awood ay lahayd in ay Mareykanka Qasa u isticmaasho, taasoo hogaamiyaasha Israa'iil ay aaminsan yihiin in aynan dan ugu jirin Israa'iil. Waa garta way arrin kale oo xiiso leh baa jirta oo gobolka dagaalkana saameyn uu ku yeeshay
وهشيسكي أبراهام إسرائيلي عربت للدوني إن حرير كل دبل وسعلي وعلى ليه هشيس كاس إيران بقى أبص بحدي أبص بحدي محل أرجي ده هالكاس إيران تقال كأن كأ إسرائيل وهي كده بيت ضبط أكتوبر وهي أقول الله هيد إني جودو مس إسرائيل كان هو استأجته إن أجندياش إسرائيل ضبط كريحة هي حاجة نقارها هي حاجة دبلوماسية ده يهدي سياسة لحريري إن أي ربطه إن يكون قصبته إسرائيل إن يقشط دجال مرتماعته دجال مرتماعته أو كدع حدود هذا إيران أيها واحد يكون الجوين تاعي إن يقودوا مثل إسرائيل يدو دجال كان كل الرجال نيسا إن أي كلا شقيسه ودم هذا كلا ساحب هذا روش كشينها تركيا هي دلال ككلا سدي لوجه فائدة سن لها ورك جامعة عربتها هي دولة ده مسلمة والله قد أدي عن لها سياسة إسرائيل لوجه سورجيت يدو ورجيس ك يعود أحرنود ليه هذا أثناء وشيء يو إن حوتين تا نتالك أي كسور دين برتماها إسرائيل وسؤال أد وعد أذك هني أي واحد يكون باللابين إن نتالك هسي نوعها مركو وجوه الرسالة الصفاية سبب تكنتي إن قنتال كاسي اللي جوهر تيجوا ين عيادنا إلا سفايو سدة وكل عي إن قنتال كاسي وسو جارو إسرائيل جوده هيدا وقنتال بوليس تكلا وحاء كلا ومقال كلا لجو قري ورجيس كلي رادو جيروسلم بوست أثناء وسويدية سؤال لحرير تامد يعود على نود سويدية وعنا لجو شيء إن حوتين تقنتال كودا والنقضي مد nidaamkii radarada khatarta ah ee casriga ah ee Israa'il lagu arki waayo lagu soo ridi waayo asagoo kasoo gudbay gantaaladii ee kasoo gudbay radaradii oran ayaa gudaha Israa'il markii uu soo gaaray ayaa laga war helay waxaana muuqata in nidaamkii difaac cirka Israa'il uu si fiican u shaqeyn lahayn waagart سؤال شلي سودانية مركب واحد تاعي حوتين تدوعن ولا لقى جنتال إني هايستان يديار ذها درونيس كأ جنتال كان هايبرسوني جوه حيسة كده عريا عطي وحجابي ككانن ورجيس كان يعود إحنا نقول لي رداي أو حوت المامي يا إن حوتين تاع أين هايسن جنتال له بلست كده ورشة له قد الصامر له قصمير وحال أكسون يا يمن إن أي هايسة تو جنتال له قد ما قدري دوفان تالاقصا اما الاقصا لوغو تلاقلي او كنتال اي سميسا ايران وليرادو قادر وحونا قاري كرا الى لابكونو كيلومتر وحا موغتا مركا وحونا كسو قاري كرا اسرائيل بدوشان يتومن دقيق ويوضا ان للركب او للردان مصاحك ما بضانيس برتمها اسرائيل نوزو قاري كرا كنتال كان مركب حوتين تبروستي كذا إسرائيل لو صور ري مالني مدي أحده وقت بدن إسرائيل ما هيسته وح لجهر لي أنا وحوي كنتال له يوور الر مدتدر دجال كلو سي وضي دي دجال كان مركب غزك صعد وكل هذا إسرائيل عدد سفر بدن أو ميلتري حماس إسرائيل هدي أي صارتو أي كجات كان ويس محابيس جيدان يسوع علموه وقت بضان إسرائيل ومهرين وحانا موقعنا يسابو ليه اجكسته أركيس حديد دقال كان يوسي صعبة قيمها وإسرائيل وغفري صندونه وحايته إن إسرائيل إن دقال كي لكرين جبه داحكا حتى هدي مرايكن كدورشدي يسلقه قدو بيش نوفمبر إدي آمن سان إن إسرائيل وحيسك علين كارس وحا يكون نوشاي خيالي واقعت وحنا قصو قبل جميلنا مركا هدي نظامك الدفاع إسرائيل وسلاسي أفشل ماي وربهنتينا يقرسي قبردي إسرائيليين تحوتين تنا إليهن إسرائيل وين ورير دونا قلت على ضي قصي قرعنا ما حل وها مركز مركا وجوه رئيسة قلت على ذا جوه حكدا يا ريا وده ماذا خبر رضا قا إيه وحكة شيء كرا وحكة قري كرا وحكم إذا وده ماذا كوجو ليستي استعماله وشكا إيران شينا ودمدر هير قلبياتك
muddo dheer ayay isku dayeen in gantaaladan guuxooda ka dheere ay sameystaan farsamadoodii aqoontooda inta waa ku fashilmeen hore ayaan daawadaasha HBN ugu sheegney in horraantii sanadka 2023kii mashruuc muddo dheer soo socday oo Mareykanka uu rabay gantaal guuxiisa dhowr goor ka dheere inuu ku sameysto ay ku fashilantay sidoo kale dawladda Britain iyo Australia ayaa iyagana ka wada shaqeynayay muddo dheer ilaa ay haddeertaan 2 sano kale ayaa u dhiman waana maareen la yahay gantaalka marka guuxiisa ka dheereeya raadaradii ay arki waayeen Israa'iil magaalo ay ku nool yihiin in ka badan 3 milyan oo ah magaalada ay safaaradaha Israa'iil intooda badan joogaan inuu ku dhaco waxay cabsi weyn ku keentay Israa'iil oo shacabkeedii dhulka hoostiisa galay wararkan la xiriira oo ay khabiirada reer galbeedku ka hadlayaan gantaalkan xirfadna uma laha aqoonna uma laha lagana dhageysan maayo khabiirada warkan laga dhageysanayo gantaaladan qatartooda waa khabiirada tijaabiyay laba dagaal ayaa weligii lagu tijaabiyay gantaalkan guuxiisa qowrka goor ka dheeraya ruushka ayaa wuxuu ku isticmaalay dagaalkii Ukraine waa markii labaad taariikhda ebed ee gantaal guuxiisa ka dheeraya xoojintu ay ku isticmaalaan magaalada Tel Aviv waxaana cad in khatartii Israa'iil ay dareemaysay iyo wixii ay xoojintu lahaayeen anagu waxaan haynaa iyo qalab iyo shaqo fajicisa ku noqon doonta reer galbeedka hadda warkii ayaa soo taraya waxaana muuqata reer galbeedka inayna xal arintan u haynin haddii ay rabaan in gantaaladan aan roobka looga dhigan Israa'iilna waa in Israa'iil ay joojisaa dagaalka ka dhanka ah marinka qasa deeqna loo furaa lana yeelaa heshiiska ay Hamas ay ogol yihiin haddii kale gantaalada waxaa laga yaabaa haddii xaddi fara badan ay isticmaasho xuutiintu isticmaalaan in laga yaabo inay meelo kale gana gaari karaan oo xirfadu iyo tababarku u bato wax badan ay iska bedelaan qaabkii adduunka loo maareyn jiray. Waa tahay maxamed, aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaashuna mahadsan yihiin. Intaas ayaan ku soo gabagabeynaynaa barnaamijka, waxaas inaga xasuusa daawade si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino. Haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada ama horey aadan ugu xirnayn, ku soo biir warar dheeraad ah, muuqaalo iyo faallooyin waxaad ka heli kartaan www.hbnonlinetv.com. waynu barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo. American International High School iyo faraca Nairobi, haddii aad ubadkaaga aqoon sare la jeclaatid halkaad aadi lahayd, iyo kana waa American International High School ee ilmaha haatan u geyso oo aqoonta kamaal. American International High School. American International High School faraciisa Nairobi waxa uu kugu bishaareynayaa inuu ku hayo waxbarasho heer caalami ah, oo aad qaadanayso shahaado la aqoonsan yahay isla markaana casharrada lagu bixinayo nidaamka waxbarashada Mareykanka. Haddii aad ka soo guurtay qurbaha ama aad la doonayso waxbarasho tayo wanaagsan carruurtaada, American International High School waxa uu ku diyaariyey waxbarashada dugsiga sare, waxauna iskuulkana wada shaqayn la leeyahay hay'adaha waxbarashada Mareykanka. Iskuulku waxa uu ku yaalaa xaafadda Westland ee magaalada Nairobi. Wixii faahfaahin kala xiriir telefoonada iyo shashada kaaga muuqda. ku soo dhowow Safari Remit, warkii ugu mudnaayo weliga aad maqashaan hadda ku waramayaa kaalay u hesho Safari Remit. haddii aad ku nooshahay dalka UK, Safari Remit waxay kaa caawinaysaa inaad lacag u dirto ehelka kuu jooga geeska Afrika sida Kenya, Soomaaliya, Uganda, Djibouti, Ethiopia, Sudan, South Sudan, Tanzania iyo weliba dalka Turkiga si fudud oo qiimuhuna jaban yahay. Macaamiisha cusub waa khidmad la'aan saddexda jeer ugu horeysa lacag diristooda. Isticmaalka Safari Remit waa mid aad u sahlan, waxaana kaa xigta inaad booqatid www.safariremit.com. waxaadna ka geli kartaa laptopkaaga, mobilekaaga ama iPadkaaga meel kasta oo aad joogto. Safari Remit hadda adeeggeeda waxay ka bilowday dalka UK, mar dhowna waxa ay ku baahi doontaa dhammaan wadamada Yurub iyo waqooyiga Amerika. Safari Remit, rugta lacag dirista ugu fudud, baahi tiraha baahi loo qabay. Safari Remit. Baastadu dhadhankay ku kala baxdayo boqolka nooc ee bisaylka martiyo, dhammaan inta biran waxaa boqor u ah baastada laga helay bulshadu calmato, beddelna loo helin macaan badan oon burjiga ku jeclaa bahdaydu cunto. Barta laga helo bayaan u arko bulshooy kaalaya maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House. Maqaayadda casriga ah ee Spaghetti House waxa ay caan ku tahay baastada noocyada kala duwan oo loo sameeyay siyaabo kala duwan iyo dhadhamo kala duwan. Spaghetti House waa maqaayad Talyaani ah oo casri ah, waxay ku taalla magaalada Muqdisho gaar ahaana kilomitir 4, waxayna saaran tahay
laamiyaraha soobe wadada koowaad ee bidixda u leexata kala xiriir isbageeta house telefoonada shashada kaaga muuqda.